قار كم إذا مضح دقميات كوح قرد كيا عقاشة قبل كالسنة قيا شير شرائي دا إيمان تمقالة دا عيرقابك وقبتين وحي سيكولو لغا هدلين هذا الكيكا صو يري حكومة دا سومالي لان يكو أدنا حديد دا لعقها أدي قساد يأي دهابي بحيان شركة دا تيل الصومية سمتيل واي حكومة دو كاكا جوجي سي استعمالك وحكا يربغل دولار وحينا مضح دقميات كاني تلابة دا سيكو تلمامين ميدان صورتا قالا هين إسلامر كاسينا وحاي شيغين إنسي حربارر كااني كينين أدي دا شركة دا هاسي بحيان إياي كينين قيمها شيلين كالعقها aga xadafka ee dawladdu daabacayso marka meelaha ay siyaasad laga deeyin dadkana saad wada yar loo daayo boqol wax ka badan cidoo ma dhigato 10 dollar iyo halka dollar ma lagu shaayo ila boosaaso ila hargeysa ila boorama la isku gaarsiin marka adeer real dhinac ka looga wareega sicir bararka waxa kale 50 kun jeeb ka seetaan wasiiradu qaybinayaan waxa kale dollar kan maxay tii kootooyinka dadka loo xiray ee lagu iibinayo dollarka jaarta oo weyn ku iibinayso aan xariis lahayn waxa kale lacagtan political fund ee la iska bixin gidaarada lagu dhiibayo madmadow 50 kun jooji horta wasaaradda maaliyaddu la isku noqoto waxa sa kale laakiin waxaan arkaa saad iyo idaha waxba ma keenin laakiin waa arin la ku tultulayo jeedana laga leeyahay Kanada iyo jeedada arintaasi ayay saaka laga hadlay ama laga hadlay aad baa looga dhiibay waxa looga dhiilaabay waxa basuura galahay maantana waa dhawaaqnay berina waa lagu dhaqmay suuragal waana la dhuqoway marka suuq ay tooyey magaalada Ceergaabo dadku waxay isugu jawaabayaan dawladda waxay ka sugeynay inay dollarka iyo intixaanka in haystay naga joojisay waxay timi shahaadkii aynu kala guraneynay xaxdo mataasay ino keen mid kale wali iswaydiinay xalay baba la yiri wasiir ba hadlo yiri anuu magaray ku yahay maxba dhig miirtay telefoon badig miirtay halkana maal dhawayd ba 350 booydood lagu qaybiyay cidii wax siinaysay dadka wax dhig miirtay warba halka uu fiirsada dawladda markay hadlaysan laftiisa dadka hadda kicinaysa waa mushkiladaas dadka guuray ee tagay maxay ahayd Puntland iyo Bergen ee doonayay booyadii aan $100 ugu direynay waa la joojiyay oo arinta la diray maayo malaxajala horta mise waa dibin dabiyo anoo goboladii kale mid waliba dhibti suulay laakiin halkan dhibaato ka duwan kuwa kala taala ila boosaasa la socday ninka ila boosaasa socdo Soomaaliland ba halkan taalo lagu qaad Soomaaliland tan isaga qalarkii xadaysay waa ruug ganacsigii ha laga qabto kiishkii sonkorta ahaa iyo kii bariiska ahaa iyo kii daqiiqda kii shaqaysanayay iyo kii shaqaysanayay mid iibsan kariya maanta majir anagu dawladdan u shaqeynna askari baan ku adeer mushaarkay go dhamiyo kiish bariis u noqday xagaan markaa geeyay wax macquula ma aha wax la aqbali karno ma hada wax qabanaysan cid loo baahan yahay wax laga qabta waa kuwa anagu wasiir arkayse joogo xogay shilmaa jeeb ku shubtay garan mayno dabadnay isagu wuxuu doono ku hadla laakiin dadka dantoodu waxa weeye saadka iyo caanteenka ay isu dhiibayeen ee kala guranayeen waxaad moodaa abaarta aynu ku jirro iyo dadku waxay isticmaalaan iyo sida ay tahay in dee ay danyartii loo ururinayay lacag ee dibadda wax looga gurayay ee marka wax loo keeno loogu dirayay baad moodaa inay saameynayso laakiin waxaan leenahay madaxdeena iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arintaa in dib eegus lagu sameeyo sanow waa maalintii dad ugu jilicsanaa ka hadda boosaasashadooda maraya eel iyo xawlo iyo isku shuban maraya de halka lagu ma qaato laan lagu ma qaato lacagtii Soomaaliga ahayd baa lagu qaataa taana de halka looga dirimaayo dadkii laan na qaadan maayeen hadaba tiraa nooc kale u dhiga war waxaanu idin leenahay boorta halka hubiya dadkii wax taraya de waxa ay ilaahdan haloon baqlo dadkii ka guuray ila gobol sanaag ila buuhoodle saadka waxa looga dirayay taajida ay ka tageen baa looga dirayay ka danyarta een kiishka bariiska ama sonkorta ama burka oo joogay bil ka hor $25 maanta $100 joogo kaas in wax laga qabtaa bay ahayd waxaan leenahay taasna dawladdu hoos ugu digto oo wax ka qabato laakiin saadka kaliya iyo iidaabka daanagu ma garanayno ujeeddoodu waxay tahay iyo waa kuwa maanta dadka u daneynayo waraabi saakii loogu shubayay uu maqaayadda kaga quraacanayay ama geel ku waraabinayay ama maatada biyo u siinayay oo qarbedka ugu dhaaminayay ayaa la joojiyay wixii kalena waa furan yihiin taa waanu garan weyn waayo wixii $100 ka yar ayaa iminka la isku gargaarayay waxa dhiigmiirataa ganacsatadan cidna u naxayn dawladduna ka warwareegaysa ma garanayno sabab looga warwareegayo taas way horta in talaabo laga qaado shacabiyaduna waxay ka hadashay sixir barar lagama hadlin saad iyo dahab toola ummadii kaas arrigaas way ka biya diiday ummadii waa kacday tiyeelana laxbay la daweelayay yaan kicin kale la sii sameeyay nuleenahay oo halka isugu nimi arinta dib ha looga noqdo waa in la fadhabara inaannu ku shaqaysano biyaha sida loo tilmaamayo makoobkii maqaayad dayn isugu nimi keenayee $100 wixii ka hooseeya waa adeeg adeeg weeye adeegna sixir barar ma aha hawfududan weeye sida aanu anagu u naqaano Enderbeyle iyo isku shub iyo Qandala iyo Calawla jooga waxaanu u dirnaa 2-ka, 3-ka, 5-ka, 5-ta taasoo wax ku qabsada Cabdiraxmaan Axmed ee Star Television ka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.